ballaaran oo uu horkacayo gudoomiyaha isbilxaakimka kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta lagu soo dhaweeyey duuleedka magaalada Boorama ee Garoyo Cawl. Wafdigana ujeedkiisu daarnayd ka qaybgalka munaasabad loo qabtay xubno ka soo digaragonaya xisbiga mucaaridka wadani kuna soo digaragonaya xisbilxaakimka kulmiye. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qaybgalay Salaadiin u qaal dhalinyaro haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xafladdan intii ay socotay waxaa hadalka iska daba qaatay badi mas-uuliyiintii ka soo qaybgashay xafladdaasi. maanta hadaba waxaynu isugu nimiday xafladan quruxda badan ee lagu soo dhaweynayo madaxda xisbiga wadani ee gobolka Hawda, hadday tahay garabkii haweenka iyo hadday tahay gudoomiye kuxigeenkii iyo gudoomiyeyaashii kale ee xisbiga oo ku soo biiraya xisbilxaakimka kulmiye. Haddaba waa maxay sababta aan ku dooranay inaan ku soo biirno xisbilxaakimka kulmiye? Waxaan ka soo qaadanayaa dhowr sababood baan rabaa inaan halkan ka xuso. Xisbiga kulmiye waxaa hogaamiya mujaahidkeennii weynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayi. Waxaan halkan aan hambalyo uga soo jeedinayaa hawlwadeennadii ka soo shaqeeyay xafladda quruxda badan sidii ay u qabsoomi lahayd oo ay ka mid yihiin hawlwadeennada heer gobol ee xisbiga kulmiye. Xafladdu way noo furan tahay. waxaan ka soo digarugtay xisbigii wadani, waxaana u soo digarugtay oon ahmiyadaydii iyo aaminaadaydii iyo xoogaygiiba siiyey xisbiga talada hayaa kulmiye. waana markii ugu horeysay ee calan kulmiye gacanta ku qabto. naga dhawaajay Axmed Muume Seed oo ahaa halgamihii weynaa ee ururka wadani ku jiray. warigii dhaweyna wixii dhacay waan ogeyn. waxaan leenahay inkastuu sara kacay ninkii aan abrawlaad gabahayne cabdi daari gaboobe meesha ka sara kacay. waxaan leenahay cabdi kaliduun abtumahayn mar labaad iyo mar saddexaad bay axmed waxaan aadiyaa dibba dhowinaya. axmed wuxuu ahaa markii horeba ninkii aan la soconay. haddiise xusbigii uu saluugu ka baxay waan la saluugnay. halkuu soo guuray baan ku raacsanahay. taasi waa ballanta. way ku soo biireen maayo waa kulmiye. gobolkan awal dhammaantii waa kulmiye. wax ka maqan ma qaba anugu horta shaqsi aan ahay. waxaan leeyahay ha la aamino gobolkan awdal, ha lagu aamino inuu yahay xisbixaakan. yaan la odhanin inta laga maqan oo waxay falaasutinaysaa intaana gacmaha aanu ku hayna wax naga maqan muuma qabna anagu iyo wanaagan ni hayno iyo xalka runta taallo aad u soo digarogateen. run ahaantii beentu raad ma leh. maanta aad u faraxsanahay in gobolkii Hawdo intiisii badnayd isugu tegaya xisbiga kulmiye ee aan muddada dheer u soo halgamayna ka midka ahay oo aan anagu laftaygu hore ugu soo biirnay muddo iminka laga joogo 9 sanadood. saanka 9 sanadood ka hor aanu ku nimi kumaga saarin. maantana waxaan ku joognaa guul. ugu dambeyna waxaa hadalka soo gunaanaday iskana daba qaatay siyaasi Axmed Muumin Seed iyo weliba gudoomiyaha xisbilxaakimka kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi. dadka badan waxay isweydiinayaan gudoomiye kuxigeenkii baa tahay musharax madaxweyne aad u socotay kulmiye muxuu ku siinayaa. waxaan go'aan ku gaaray inaanan kursi aana dastuurka Soomaaliland ku qorayn ama shuruuc hoosaadka xisbiyada aan ku qorin in aanu Soomaaliland sharci darro horseedin. taas waxay ku tusaysaa in dhammaan gobolka Awdal xisbigii wadanka la odhan jiray ay ka soo digarabteen iyagoo go'aan ku gaaray inay la midoobaan xisbiga kulmiye. laga bilaabana waxay ka mid yihiin xisbiga kulmiye oo ay la xaq iyo xuquuq yihiin. shuruucintaa kadib waxaa hubaala arrintii ay ka hadashay gabadhii ugu horreysay ee ku saabsanayd xuquuqda haweenka ee siyaasiga saharawcilmi qodobkii ay ka hadashay in yar baan ka odhanay. waxaa hubaal ah habluhu waxay ka mid yihiin 150 shacbiga Soomaaliland. haddii haweenku ka qayb gali waayaan talada dhismaha iyo horumarka dalkana oo laga reebana waxay wogaanay 150 hawshii dalka laga qaban lahaa. hadda ay cuntahay wasmiixa Maxamed Cilmi TV ga caalamiga Star magaalada Boorama.